بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكوسو دوادا وركا تلفزيون كيس بي سو دين كاي ماني حارونتي سدخي مغالدا بوساسو قودوبادات كو داوان دونتان وركا يغنا وها كاميدا رئيس الوزراء كحجان كحكومة الصومالية وشجعي نيسامين يان ونقيا دبجلا حجها شبكة واحتاري بس الصومالية. كلان كقولها وسيرة الجلمدوك اللوجها لي حالة دابارة كجيرت دجانا ده هوستة الجلمدوك. قرمدا ميدوباي او شكتي اني باريتان كوادان عيدامدا اميسون ديلالكا كاقايستا قدها دالكا صوماليا حفلات لغو ماموسا يدفعا دي تطوية تمنا دي فصل كافراد دوكسيغا امام النواوي ولغو قبتي مغالادا بوساسو مناسبة لغو سغوتينا يدفع ديشان يطبنا دي معد كيمنو حجر على اسخلاني ولغو قبتي مغالادة بوساسو داود يالين تاسوحي هايين قار كميدا قضبادا واركا تلفزيون كي اس بي سي وغود دور كرون غور روحا داوان دونتان واركا صوفا فاسان هاسا عتي مركان قدر ادي قبل شدا مركا لكولانتو ناكسان داود يالهاتان نكوسو دوادا واركي او فاسان رئيس الوزراء كحجان كحكومة فدرالك الصومالية يا وحى وشجعي إن يسميني أن نبي دبجلا دتك واحد تاريبي يكون الجذع دلك الصومالية وركن وحى مجلد مقدشة عاصمة دلك الصومالية نوجس ودري وريان الشرما كحسين محمد رئيس الوزراء كحجان كحكومة فدرالك الصومالية محمد عمر عرته ومرتيد كسو صار يحفيز كيسا إسلام مركان ورباهن تو أقرية أي أجهورين تعسئ الدري جودهان أمد الصومالية جارهان إه الذي قرابة دي أي كبحين الله أن حريسته دلني ردي الصومالية وحنا صدرة المانتا بني ردي أي عالم كدافه عالم كقدر من يان iyagoo ka tagaya dalkii oo u arkaya in tagista halka la tagaya ama dibadda la tagaya ay tahay mid ay doonayaan inay kaga baxsadaan duruufaha adag ee waddanka ka taagan marka maanta anigoo u tacsiideynaya dhammaan reerihii ay caruurtaasu ka baxeen oo leh innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana hayd ka samri iimaan hayd ka siiyo iyagana ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u naxariisto oo naxariistiisa ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha siiyo biidnillaahi ta'aala mudane maxamed cumar arte ku xigeenka raisul wasaaraha dalka oo hadalkiisa qeyrad ay ku dheehneed ayaa sheegay in talaabo degdeg ah ay qaadi doonto dawladda waxa uuna mudane arte sharxaya talaabada ugu horeysa xukuumadda u qorsheysan in ay qaado talaabooyinka la qaadayo waxa ugu horeeya in aan isugu yeedno ama aanu hawlgelinno hay'adaha ammaanka inay ka hawlgalaan sidii loo burburin lahaa shabakadaha ka shaqeeya tahriibka waxaan sidoo kale laga bilaabo marka uu soo baxo wareegtadu insha allahu tacaala inay boolisku sameeyaan unug u gaara oo la dagaalama la dagaalanka tahriibka iyo sidii loo burburin lahaa shabakadahaas waxa aan sidoo kale oo ku samayn lahaa markaa waxay ku samayn doonaan dabagal xogta la xidhiidha shabakadaha ayaa la rabaa inay raadiyaan si loo qabqabto dadka u sahlaya ee dhibaatada weyn geysanaya in laga hortago Raisul wasaare ku xigeenka dalka oo hadalkiisa siibato ayaa ku amray shirkadaha ganacsi iyo wasaaradaha dawladda sida warfaafinta awqaafta arrimaha diinta amniga qaranka iyo arrimaha gudaha in ay ka qaataan kaalinta kaga aadan la shaqeynta unugyada ciidamada ah oo loo xilsaaray soo afjarida tahriibeynta
waxaan sidoo kale si rasmi ah u weydiisanayna oo aan ku amreynaa in xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiintu inay iyaguna si toos ah ula shaqeeyaan ciidanka la sameeyey ee unugaas ciidanka booliska ka mid a la samayn doono haddii aan la idmo oo u xil saaran iyaguna dagaalanka tahriibka wasaaradaha arrimaha bulshada iyagana waxaan ku amraynaa inay bilaabaan wacyigelinta ku wajahan in wax laga qabto tahriibka sida wasaaradda warfaafinta wasaaradda awqaafta iyo diinta wasaaradaha kale ee sida wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda amniga qaranka oo iyada booliiska iyo ay hoos yimaadaan niisa iyo dhammaan wasaaradaha kale ee gobollada ka jira inay ka wada shaqeeyaan oo laga wada shaqeeyo sidii tahriibkan ina naafiyeeyey wax looga qaban lahaa waxaa kale aanu kala shaqaynaynaa dowladaha jaarka aynu nahay gaar ahaan dowladaha ay sii maraan dhalinyartu ay ka mid tahay Ethiopia ka mid tahay Sudan ka mid tahay Masar intuba inaan kala shaqayno iyo Libya inaan kala shaqayno sidii wax loo qaban lahaa in shabakadaha xaggaa ka jira laftooda wax looga qaban lahaa dowladaha Maraykanka iyo dowladaha ku midoobay ama midooda Yurub iyagana waxaan sidoo kale aan doonaynaa inaan kala shaqayno sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka aasaaska u ah ee keenaya inay dhalinyaradu ka tahriibaan dalka oo u tahriibaan meelo kale taasoo ah sidii shaqaabuur loo samayn lahaa ay u suurtoobi lahayd inay dhalinyaradu uga helaan dalkooda iyagoon meel la ka tegin ay shaqaabuur shaqadii ay u baahnaayeen ay heli kari lahaayeen si kastaba haatee war murtiyeedkan xukuumadda federaaliga Soomaaliya ay soo saartay ayaa waxa uu imaanayaa xili madaxda ugu sareysa dalka ay ka tacsiyeen dhalinyaradan ay ku dhammaatay badda Sharmaka Xuseen warbaahinta SBC Muqdisho gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu maanta daa furay kala fadhigii shanaad ee golaha deegaanka Galdhogob waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland waxay xariga ka jartay mashruucyo kala duwan oo laga hirgeliyey Galdhogob wariyeena Maxamed Cumar Afduub ayaa warkani Galdhogob naga soo diray kala fadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Galdhogob ayaa waxa uu ka furmay degmada Galdhogob ee gobolka Mudug gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliifo oo isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo kana mid ahaayeen ku xigeenka gobolka Axmed Muuse Nuur wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Anisa Cabdul Qaadir Haaji Muumin taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Cabdullaahi Shira Doole isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Mudug iyo mas'uuliyiin kale ay soo gaareen magaalada Galdhogob ayaa si rasmi ah u furay kala fadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Galdhogob gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa xildhibaanada golaha deegaanka u sheegay magaalada in ay wax ka qabtaan iyaguna u keenayaan awoodii ay wax ku qaban lahaayeen shaqadoodana aysan ku ekaan in canshuurta oo la qaado oo kaliya anaguna waa idin keenayna waxaa la rabaa marka inaad waddanka wax ka qabataan baa la idinka rabaa dhinac kasta maaha markaan idin leeyahay waddanka waa inaad wax ka qabataan inaad wax ka qabataan canshuurta inaad soo ururisaan kaliya ma waddanka canshuurta inaad ka qaadaan waa muhiim kala fadhiga golaha deegaanka degmada kadib ayaa wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Anisa Cabdul Qaadir Haaji Muumin oo qayb ka ahayd wafdiga xariga ka jartay saddex xarumood oo ay hirgelinteeda iska kaashadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda USAID gudoomiyaha olombikada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo ka hadlay garoonka kubadda cagta degmada Galdhogob ayaa waxa uu sheegay in ayagu ay ka qayb qaadanayaan biyihii iyo nalalkii garoonka oo weli dhiman waxa uuna ka warbixiyey qiimaha uu leeyahay isboortigu waxaan rajaynaynaa haddii laa yiraahdo hadda waa basic baylata waa intii aasaasiga ahayd oo yarayd oo maxaa la yiraahdo garoon fiican ku noqon lahaa weeye runtii waa laga soo gudbay meeshii dhagxaanta badan taalay oo xooluhu ay ku hornaayeen hadda waxaan joognaa garoon maxaa la yiraahdaa wareegsan oo siman oo wanaagsan oo maxaa la yiraahdaa leh tribuunkiisii leh laakiinse waxaan islenahay inay ka muuqdo inay ka maqan yihiin weli ay ka dhiman yihiin waxyaabihii aasaasiga u ahaa waxyaabihii laga hadlay oo maxaa la yiraahdaa u baahnaa in lagu siyaadiyo haddii aan lahayd nalalkii hadday ahaan lahayd maxaa la yiraahdaa ceelkii ama meeshii tubo biyihii inay hadday ahaan lahayd hadday noqon lahayd shabaqii ama siligii u dhexeeyay dadweynaha iyo dadka cayaara ay u dhexeeyayba marka runtii aniga anagoo isle magaca ku hadlay gudiga olombikada waxaan isleenahay qaybtii nooga ah in aan qaadan doono haddii lahaa yiraahdo
قدوميها دقمدا قلدوغا بحسن فارح محمد أيحلي أيا وحا وقوه الرين مهد اوتشيديي عدو الباقو قعانك قيستي لسيدا قريقا دولة دخوسة كان هوانك يقرونك كبادا عاكتي دقمدا مركا كوباد وحانو مهد علنية هياد وقعان وينك قيستي انقرون كاني هقاقو وحان ربا يقرين مع مهد عليو سيدح دي كمبنية قيسياشها يقو شرين غادن لما يسري مركا يدميين كدبن العاكت قاتي أنيس عبد القادر حاجي مؤمن وسيرك هرمرينتها يا أرمها قويسك أي أشيكتي إن أي كفر أحسنتها هي مشروعية داني اللي هيرقليي رنتي آدي آد بان غفر أحسنها هي إن صدح ذا دارود لو ده فوري مانتا مدى قبل مدى دقمدا مدى هوانكا إيو قرانكا طبعا وحان دقيسانا يرنتي هلقنكي لو سو قليسي وصورة قلو إن بسمياشن لدميسترو طبعا فانو لفريكا مقدنا هدو إلهي يراهدو وحياليه باهيه وباهيهين دارهن إن لغسو كرديو طبعا واي چرتاتان وحيويان إن دادال كي سيسعان ايو إنه لفتيجانو عنو قريمينو سيلوغو هلو كرانتدي إلايس كي كشاقين ايسا مسالوش سيستم كي يوكالي إن محايد لهورو ماريو قرون كي سيدامان دقمدا قلدقب بلشوين تكونوا أي أقفى إذا يستان لنعيده هدين نقطة إسبورتسكا هدين نقطة لنعيده وعي جلنتا محمد عمر أفروب راديا هي تلفزيون كعالمي جاه إس بي سي قلدوكب كلن كقولها وسيرة قلمدوك وحمانت لوجها اللي حالة دعواريد كجرت دجانا ذهوست قلمدوك ورينا نوري عبد الرساق حاتي عيا وركن عدد نوجا صادرتي كلن كقميص لا يقولها وزيرة دولة قبلات كقلمدو ومانتا وشير قدومينا يي مدح وينك حجينك قلمدو محمد حاشي عبدي أي واحد لوجها لي أمني جاء يحرض أبارها كجرا ديغانا ده هوسي بعد قلمدو قبل قبلي كلن كمدح وينك حجينك قلمدو محمد حاشي عبدي أي ورباهن تأو أغريي قضب الله قصو ساري كلن كقولها وزيرة دو أي كمديهين قد ككوبن لح وزيرة دو قطر سن قلمدو كواسي الله حل ساري حالة دابارها كجرة ديغان ذا قلمدوك إن آي قيمين كسو سميان بسم الله الرحمن الرحيم رنسي سالة سعطان با مانتا وحان قبن شركة قلاء وزيرة وعنو هذا اللي ني عرمب بدل ومارتي كسو سن عرمها أبنغا لغالها يسياسة دا رنسي وحان قلاء وغا هذا اللي ني عرمها مارتي عبارها كجرة قلمدوك ومارتي رنسي عرمها عبارها سو سومالي ودن كجرة لكن أصلاً ما رأيتي مركي وراء كرونا قلنا حواء رونيت هذا لكن مودو إن مارت روك صداي ودبات بدن كجيرت رنتي وحن وقبلنا جودي قلوا وزيرة ومارتي كقبل لحوزاردود وحن رجين إن لحوزاردود إن مارت شق بدن كسو عطان وكسو دياريان كم ذي مارت وزارة بناء هجامينيسو وزارة بناء النمدة ينافضة مارتي كم ذي مارت وزارة الرماة جدها وزارة حنانة حولها يبرها وزارة ورشدة يكناسيها وزارة ماليد وزارة وزارة بيئة مارت برتي داخل لما وزارة هالسودان وحاولت رجلني وزير دودي إني مارت شيران وقو أنا على كسو سهران سوقي ميان مالها أبارها إكجيران يمارت مالها أو dibka ka jiro si deegaanada galmudugo dhan maareeyo muxuu aha ay arrimahaas wax uga qabtaan runtii waxaan kale oo ku talagalnay inay si toos ah maareeyo la xiriiraan hay'adaha SRC iyo maareeyo dhamaan hay'adaha ku shaqada leh ee deegaanada oo maareeyo la doonayo inay maareeyo ka caawiyaan ee abaaraasoodan runtii golaha wasiirada waxay kale oo maareeyo aad uga doodeen arrimaha abniga deegaanada galmudug ee kuwaas oo maareeyo aad ayaami u dambeeyay roona aan rajaynayn inaan si dirdir gelinno ayaa ma noqoto dhisida ciidamada oo maareeyay ku socoto hab fiican ama ha noqoto maareeyay wixii kale oo mar walba maareeyay loo baahan yahay oo amniga maareeyay la xiriiro waxaan kala qoodaalnay siyaasada guud ee deegaanka galmudug taas oo maareeyay rajaynayn in maareeyay meel fiican ay marayso oo arrinteedana maareeyay si fiican ay u fiicnaan doonto hadii la yiraahdo Nuri Abdirsaaq Haaji SBC TV Cadaado qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan ku wado ciidamada amison ee dilalka ka geysanaya gudaha dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ku haya shacabka Soomaaliyeed wariyeena Rawda Cabdi Xasan ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay qabiirkan madaxa banaane qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadnimada Baham Tom ayaa sheegay inay baaritaanada ay ka wadaan Soomaaliya ay sii wadi doonaan ayagoon la xisaabtan dhab ah sameyn doona dadka shacabka ee lagu xad gudbo una dulqaadan doonin
قبير كان أيام مركوسو جاري مقالة مقدسة سفر كو جاري بيدا بقية كسمايا صقنا الشجعين وكل ملقة تاي مسؤولين توصل رئيس قبل داسي بعهم توم أيام كده واتي إنه دوني إنه لكل مؤترسية عيدا ماذا سو لكل محابيست ما دام أيام جنا لوحد قد بق مركل ساق بتو بارتنا ذا عيدا ماذا كوش شيء كو دولة الصومالية بقية كسمايا أيام مقالة مقدسة. During the first mission December 2014. I went, for instance, to Kismayo, which had just gone through the establishment of the Jubaland State, and we were informed that there were no proper facilities where arrested individuals were kept. This is to say that we understand the challenges which are faced these administrations, and therefore the question of conditions of prison has been one of those areas which have been talking to government, both at the federal and state level. And it's one of those areas which we are discussing to see its improvement. In fact, one of the meetings I have tomorrow is to meet the Chief of the Justice and Correctional Services. This is to show that it's an area which is under my radar. It's an area which I'm looking at. My mandate is to ensure that AMISOMS conducts their operations while respecting human rights and international humanitarian law. So when I met them, we discussed the incident. They explained the circumstances which led to the death of the four people, the civilians, but they have also confirmed that they have set up the process of inquiry. hadalkan ka soo yeeray qaramada midoobay ayaa wuxuu ku soo aadayay xilmaan musharax u taagan qabashada xilibanimada Soomaaliya oo maanta qada sharaf ku sameeyay magaalada Qardho waxa uu sheegay inuu u taagan yahay qabashada xilkaasi warkani waxa magaalada qardho nooga soo diray wariyeyna daawud maxamed xasan general yasiin umar dheere oo kamid ah qoyaanada puntland ayaa maanta qada sharaf uu ku qabtay magaalada qardho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka qabashada xilibanimada dawladda Soomaaliya waxaana uu ka soo qayb galay shaqo codsaday in lagu garabsiiyo sidoo u noqon lahaa xiliban qaran oo wareen xasan abdii fari gentleman oo ka hadlay munaasabada ayaa akhri taariikh nololeedka generalka isagoo sheegay inuu yahay shakhsi magac iyo qadarin ku leh bulshada dhexdeeda wax barasho jaamacadeed u aaday dalalkii la isku dhigay midowga soofiyeedka gaar ahaan kulliyadda siyaasadda oo ka soo qaatay shahaadada loo yaqaan master political science waxa uu noqday madaxa waaxda siyaasadda kulliyadda jaalasiyad ayuu noqday generalku sidoo kale waxa uu noqday madaxa waaxda siyaasadda qaybta 26aad ee xooga dalka Soomaaliya wuxuu taliye guuta ka ahaa gaaska 9aad ee lascaano qaybta 24aad ee garowe wuxuu noqday abaanduyaha ciidamadii SSDF ee maamulkii soo dare waxa ka mid noqday gudigii saraakiil ah oo loo xilsaaray ismaha ciidanka Pleiska iyo daraawishta dawladda Puntland murashax Yasiin Umar dheer oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inuu maanta u taagan yahay qabashada xilkan uu doonayo waxaana uu ka codsaday in lagu taageero sidoo u noqon lahaa xiliban Soomaaliyeed kulankeena kani maanta waxaan u sameynay aniga iyo intii la soo abaabushay inaanu goobtan joogo inta fadhida iyo inta la daawanaysaba u sheegno in aan anigu ah Yasiin Umar dheere uu ahay musharax xildhibaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya inta haddii laga yimaado sida hadda uu gentleman sheegayay waa runtiis waxaan ka mid ahaa saraakiishii aasaastay ciidanka booliiska koorsadii ugu horreysay 530 nin baanu gelinay 98 1999kii 3,000 oo daraawiish ah ayaanu waxaanu gelinay xerada 24aad oo ka aasaasnay ciidankii ugu horreeyay daraawiishta waxaa kaleeto oo aan qayb ka qaatay ama si hogaaminayayba ciidankii ka qaaday isbaarooyinkii sharci darrada ahaa deegaamada laga soo bilaabo dureera oo boosaaso dusheeda ah ilaa iyo 22aad oo garowe dusheeda ah waxaan ka qaaday 45 isbaaro oo aad ogtihiin dhammaantiinba 90kii ilaa 99kii gaadiidleyda iyo dadweynaha rakaabka ahay dhibaatadii ay ku qabeen ciidamadii isbaarooyinka haysteena kulligood ciidanka daraawiishta ayaanu qoray oo ku tiyay faad baanu gelin markaan is arkay oo ay ii muuqatay in baarlamaanka dowladda federaalka ahi qaan gaaray waxay ila muuqatay inaan maanta habboon tahay inaan ku biirno si aanu tayada iyo waxqabadka iyo hogaaminta baarlamaanka u hagaajino
maamulka degmada qarro gudoomiyaha kuxigeenka gobolka bari ismada haweenka iyo qoyaanada ayaa si isku mid ah u taageeray hadalka murashaxa waxana ay sheegeen inay taageersan yihiin una yahay shakhsi ku haboon inuu noqdo xildhibaan qaran sana waxaan leenahay haddii qofka koowaad yasiin waa ninka wax galah oo qofka koowaad noqon kara hadii la yiraahdo soo dhawow waan leenahay aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa faraxsanahay wax qabadkiisa aan naqaanaa wuxuu soo qabtay baan naqaanaa taariikhdiisa aan naqaanaa inuu qalmi kara waa yahay weliba anigu waxaan jeclaan lahaa in kontonka hadhow laygu daro kontonka saan ugu codayo waxaa muhiima qofkii wax gala in la soo saaro yaasiin haddii sifigiisa isna waa idinka sheekeeyey horena waa u tiqiineen ma rabno sacab kaliya nagoo garaaco ma rabno inna la yidhaahdo waad ku fiicantihi waxaanu codsanaynaa waxaanu rabnaa waxaanu doonaynaa xubnaha baarlamaanka federaalka 2016-2020 inaanu ku yeeranno xubintaas malihin inagu gaaro malihin waa wadaleynahay hadduu meeshaynoto haddaba waxaan leeyahay aynu dooranno kuwa aynaan ku ciishoon ama aan hadii lagu marsan dooda sidaas anigu aan leeyahay yaasiin kuwa dambena oo bidikrayana aan xulana leeyahay kuwa xulana aynu xulanno yaasiin halkii halka ahay noo joogo yaasiin marka horeto waa nin military waa nin macalina kuleydi jaalasiyaad ayuu wuxuu ka ahaa macalimiinta dhigtaha cilmiga siyaasadda haddaad fiiriso adduunyada dadka xukuma labadaasi ka yimaadaan ama ciidan buu ka yimaadaa ama wuxuu ka yimaa macalin labadaas horta waa leeyihii yaasi khibrood yaasin wuxuu ka mid ahaa dadkii fasalada noogu soo galay brimariga xilligii arrimo adkalayeen oo 1990 oo jeesada qaatay oo aan marakan nahay jeesada qaatay oo dersiga bixiyey isagoo aan mushaar siinay gudoomiyaha gobolka karkaar ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda midii uu ka shanqariyay haddaaya uu yidhi wado 47 isbaarabaa yaalay qaxdo iyo boosa dhexdooda xilliga uu ka sheekeyna anu gaari baan watay dare walbaa wadada ka shaqayn jiray waxaan qaadan jiray ku mari jiray anoo sita qori iyo toore iyo garuun been maaha xaqiiqdii intaasaan wadada ku mari jiray aad baan ugu markhaati furayaa middaas maantana waynu ognahay sida ay tahay daawuud maxamed xasan tv-ga caalamiga s b c magaalada qarro dadka ku dhaqan xaafadda kooshina ee magaalada beledweyne ayaa waxa ay bilaabeen dardargelin lagu xireeyay webiga shabeelle oo xilligan biyo badan keena islamarkaana laga cabsi qabo inuu fatahaad keeno waryeen cismaan aadan carays ayaa warkani magaalada beledweyne nooga soo diray hay-adda hihaado ayaa gacan ballaaran ka geysatay sidii dadka danyarta deegaanada ay degan yihiin markaasi kaalmo u siin lahayd si ay markaa goobaha ay fatahaaduhu ka soo baxayaan dadku ay isaga celiyaan waa kuwan qaar ka tirsan dadka deggan xaafadda koosh oo iyaga ka warbixinaya baahidooda iyo sida ay ugu mahad celinayaan hay-adda hihaado oo gacan ka geysatay howsha maanta ay qabanayaan waxaan u mahad celinaynaa hay-adda hihaado waa u mahad celinaynaa sababta ay tahay wax badan ayay u qabatay oo ka mid ay tahay meelaha biyaha ay ka soo baxayeen oo lagu dhibtooday ayay wax badan ay ka qabatay waxaan ka sugaynaa waxay kaleeto oo macnaha saasoo kale meelihiisaasoo kale biyaha ay ka soo baxayeen inay wax nagala qabtaan hay-adaha samafalkana ay maanta ay ku bastaan waa kam dad dhibaataysan joogaan hay-addan oo biyo xireenka noo suubisay mahad baan u celinaynaa daaha mahad iskale guriga meeshaan guriga ay naga xireen oo hadda dhextaagannahay oo naga xireen wax ka badanaan ka rabnaa yacni tuulada oo kaamka ku yaallo dad yacni iska laciif ahaa joogo kaalmo xoogana intiga soo sameysa idanka waxaan cubsanaynaa inay hay-adda gacan wanaagsan ay wax nagu siiyaan tuulada dad laciif oo iska dhibaataysana iska tuuran oo aad iyo aad u tabaryar biyo xireenkan kalihi kumeelka hoose waa waxaweye aad baa dad iska dhibaatay sanadku waxaan idinka codsanaynaa aad iyo aad boqol aan idinka codsanaynaa haddana way qusantihiin inaad hadda aad hool badan ka qabatay meeshaan waxaan idinka codsanaynaa in nagu soo dadaashaan oo degdegna aan gacantiinan aan aragna aga baahannahay meelaha meelashaan oo kale oo lamidka inay garab nagu siiyaan ay naga caawiyaan haduu ilahay raalli ka dhigo waxaa naaga dhammaanaya ilmihii waxaa naga dhammaanaya dunyadii waxaa naaga dhammaanaya dumarkii xataa waxaan jeclaan inaad kaamka naftigiis noola geliya biyo sida haddaa soolaran loogu heli karo haddaa barkadana loo heli karo haddaa adigu ee markaas ay gacantooda ay ilahay naaga soo qaadi karo inu heli karaan inay nagu caawiyaan meeshaan waa ujeedin inay meel xun tahay
إنا نقدر ما ذي كيس الدمر كشدو قال إمية كاي مع الدمر كي وأنا مال لقاش خطتها يوم أنا قدام بلا مجوج إمية عيال هوا بلا كتير بركوا عن جلالنا بس لا قال كده أنا قرب نقصان دعم قبطان وبعنا يد سفل إلى يكتب وبعنا إلى ما لا بيا يكسب بحيان إحنا بحيران أنا جرب أقول لكم بس أبشرنا السلام عليكم ورحمة الله هذا هذا أيا إنجو والدنيا إكل جلا مجلة بلدوين عروت قبل كيران كالمانة كجستا قبعة فت هذا يمسيبوي كي كدعان قبل كيران قبتنا يا وحي تاي قبعة إكسو وجدي فت هذا بيا هو بيجا شبلة مر كي كدعان ملا هاي تبعت دقو إنك تبعا يا تاي قبتني وإنك كعسلين هذا هذا إنه واحد من كلا قبعة تدك كنا يجا تغير تا إكل دكان حافظني waxayna ka codsanayaan cid walba wax ka tari karta inay wax ka qabtaan xaaladaha biyaha fatahaada iyo biyaha wabiga Shabeelle deegaanka badan ay ka soo baxdo taas oo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan xil roobaadka guga ama dayrta markuu ka urto gobolka Hiiraan Ismaan Aadir Arays idaacad iyo telefishinka SBC Baladweyn xaflad lagu maamuusay dufcadii 17aad ee fasalka 4aad ee dugsiga sare ee Imaam Nawawi ayaa waxa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso waxana ka qayb galay masuuliyiin maamulka iskuulka wax garad qaybaha kala duwan ee bulshada warkani waxa magaalada Boosaaso ugu diyaariyay wariyaha Cabdirisaaq Taki xafladda sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu maamuusay isla markaana lagu sagoontinayay 182 arday oo ahay dufcadii 17aad ee ka qalinjabisa fasalka 4aad ee dugsiga sare ee Imaam Nawawi magaalada Boosaaso waxaana xafladdan lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee jaamacadda Muqdisho xarunteeda magaalada Boosaaso xafladdan waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka socotay jamciyadda Tadaamun oo iskuulka uu hoostago maamulka iskuulka Imaam Nawawi masuuliyiin ka socotay shirkadda Somtel waalidiin dhalinyaro ardayda qalinjabinaysay iyo qaar kamida ismada ugu caansan Puntland ugu horeen ustaad Cabdiraxmaan Saciid Muuse oo ah maamulaha dugsiyada sare ee Imaam Nawawi oo ardaydan ay ka qalinjabisay ayaa xafladan idaafuray waxana uu ka sheekay dugsiyada sare ee Imaam Nawawi waxbarashada ay bixiyaan iyo ardaydan manhajka ay wax ku soo barteen maanta halkan waxaan isugu nimay xaflad ballaaran oo ah xafladii 17aad oo lagu maamuusay difcadii 17aad ee ka baxda dugsiga sare ee Imaam Nawawi Boosaaso difcadaas oo dhan 182 arday oo ah difcadii 17aad oo isugu jira 74 gabdhood iyo 108 wiil isugu jirta ayaa halkan lagu maamuusayaa baan isugu nimay xafladdaas aan isugu nimay inta kadib maamulka iskoolka insha Allahu ta'ala waxa uu diyaariyay ardaydan uu diyaariyay wuxuuna u diyaariyay si tarbiyad iyo tacliin leh oo ay la jaan qaadaan mustaqbalka maadaama waxbarashadii dhameynayaan waxbarasho sarana aadayaan iyo shaqooyin si ay ula jaan qaadi lahaayeen ardayda waddanka iyo deegaanka iyo ardayda caalamka oo si ay ula jaan qaadi lahaayeen ayuu iskoolku ardaydan u diyaariyay isaga oo siiyay waxbarashadii ay xaq u lahaayeen dhameysnahan oo manhajka insha Allahu ta'ala loo dhameystiray manhajka oo ku soconaya sidii sharciga ahayd wasaaradda waxbarashada Puntland ay u dejisay oo lagu ballamay inay ardaydaasi qaataan ayaa maamulka iskoolku ku dadaalay qaar ka mid ah ardayda maanta qalinjabisay oo wajiyadooda ay ka muuqatay farxad ayaa iyaguna dareenkooda ku muujiyay siyaabo kala duwan xilli qaarkood ay qaab suugaaneed ku cabireen dareenkooda aad baan ugu faraxsanahay inaan ku hadlayo codka gabdhaha qalinjabinaya dufcadii 17aad heerka aan maanta soo gaarnay naamahadiisa waxaa iska leh ilaahay iyo waalidiinteena nagu soo tacabeelay iyo sidoo kale oo maamulkeena uu kow ka yahay mudan cabdiraxmaan muuse xaaji barakiyala khayr bismillaahi baahiri marka xiga badiicii ilaahay badweyntiyo buuraha sameeyay basharkaba abuuree baaskiga kalluunkaba biilkooda siiyay baahi tiray abuurkee boqol jeer u mahadnaqay inta haddaan ooga imaado furfurashadii marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa maamulka iyo macallimiinta qiimaha iyo qadarinta naga mudan waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardadayda marna asxaabtayda marna dad igu qaali ah oo maanta qalinjabintooda xaggan ka dhacayso dhinaca kale cabdullaahi faarax mire oo ku hadlayay afka jamciyadda tadaamun oo iskuulka Imaam Nawawi uu hoostago ayaa isaguna ku tilmaamay ardaydan qalinjabisay maanta inay yihiin kuwa soomaaliya halkeeda qayb weyn ka qaadan kara nin waxa weeye waddan 90 milyan ku nool yihiin xukumaaya waxa la warniyo ma mushkila ku haysato waddanka siba u maamuli laadaha ka waran markaasuu yiri waxa weeye 90 milyan oo mushkilo ay haysata saaray 90 milyan oo mushkil ku haysa dadka oo maamulaya 90 milyan markaasuu wuxuu ka soo qaaday qof walba inuu mushkilad gaar ah u yahay iskuulku wuxuu kaga duwan yahay wuxuu hayaa
wuxuu hayaa 3000 oo xal buu hayaa bulshada Soomaaliyeed u hayaa afayeenka ismada Puntland garad Cabdullaahi Cali Ciid oo isna ka hadlay xaflada waxa ardaydan ay kula taliyay inay sharafta dalkooda kor u qaadaan isla markaana ay ka joogsadaan taariibta iyo wixii la mid ah waxaan idin rajaynayaa nabadgelyo waxaan idin rajaynayaa fahmad iyo aqal fiican iyo caafimaad iyo nolol wanaagsan nolosha wanaagsan waxaan idin rajaynayaa mid nafis loo irsaaqad waasaca loo qurux iyo carrado waxaan idin leeyahay ugu dambeyntii idin leeyahay dhallinyaro taariibta aad ka fakaraysaan iska dhaaf ugu dambeyn ustaad maxamed cabdulqaadir oo ku hadlayay afka jaamacadda muqdisho xarunteeda magaalada boosaaso oo hoolkeeda lagu qabtay xafladan ayaa waxa uu ardayda ugu hambalyeeyey heerka ay ka gaareen waxbarashadooda waxaa farxad iyo sharaf iyo ammaan iyo reereennoo ah dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan maamuuska ballaaran leh ee ah xafladda lagu sagootinayo difcadda 7-aad ee ka qalinjibisa dugsiga Imaam Nawawi ee dhammaanteed aan u wada joogno waxaan leenahay ardayda maanta in xafladan maamuuseyno hambalyo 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 gabagabadii xafladan ayay ardayda qalinjibisay shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen maamulkii iyo macallimiintii waxbarashadooda qaybta weyn ka soo qaatay iyo dhammaanba dadkii ka qayb qaatay qabsoomidda xafladda lagu sagoontinayay oo ay ugu horeyso shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Somtel Abdisaaq Xasan Faarax wararka TV ga idaacadda SBC magaalada Boosaaso munaasabad lagu sagootinayay dufcadii 15-aad ee macadka Ibn Xajar al-Asqalani ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay culimaauddin muwaasada al-Minhaaj iyo waxgarad kale warkani waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyay wariyeena Maxamed Muuse Tarsan munaasabadan oo lagu sagootinayay ku dhawaad 100 arday oo macadka Ibn Xajar al-Asqalani ka baratay cilmiga shariicada Islaamka iyo luqadda Carabiga ayaa lagu qabtay jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso waxaana ka soo qayb galay madaxda jaamacadda Bariga Afrika mas'uuliyiin ka socota daladaha macaahida sharciga ee Soomaaliya iyo Puntland muassasada al-Minhaaj maamulka macadka Ibn Xajar isimo waalidiin iyo marti sharaf kale intii ay socotay munaasabadda lagu sagootinayay ardayda ka qalinjabisay macadka Ibn Xajar al-Asqalani ayaa lagu soo bandhigay arday baratay luqadaha carabiga iyo cilmiga shariicada kuwaasi oo wajiyadooda laga dheehan karay farxad iyagoona goobta ku soo bandhigay aqoonta ay ka barteen macadka Ibn Xajar al-Asqalani maamulaha macadka barashada cilmiga shariicada Islaamka iyo luqadda carabiga ee Ibn Xajar al-Asqalani Saciid Cusmaan Yuusuf Dayib oo munaasabadda ugu horeyn ka hadlay ayaa ka warbixiyay ardayda ka qalinjabisay macadka iyo waxyaabaha la baray ardaydan waxay dhigtaan macadka Ibn Xajar waa macad islaamiya muqararkiisu waa shariicada iyo idaafiyaad raaca asalku waa shariicada qaybaheeda kala duwan sida tafsiirka qur-aanka kariimka marka laga yimaado xifdiga qur-aanka waxaa xiga tafsiir keliya lama baro waxa uu xiriyay usuushiisa usuulu tafsiir waa wada socdaan usuusha horeysa usuusha marka la baro oo la fariisiyo markaasaa waxaa loo yimaadaa tafsiirka waxaa ka mid ah fiqhiga iyo qawaaciddiisa way wada socdaan qawaacidda marka la baro oo ay fariistaan markaasaa fiqhigana loo yimaadaa fiqhi biduuni qawaacida macna weyn male cabdiraxmaan axmed faarax guddoomiyaha ardayda macadka ibnu xajar al-asqalani ayaa ardayda macadka ibnu xajar ku booriyey inay ka fikiraan aayaha dalka soomaaliya maadaama ay yihiin mustaqbalkii berito marka hore walaalayaal saan wada ogsoonnahay dalkeennii soomaaliyeed ee burburay da'yarteennii ku dhammaatay badaha xoolaheennii badaheennii khayraadkeennii la boobay waxay naga sugayaan hiil waxaan idiga baahan yahay inaad u hiilisaan idinkaa u ayniya idinkaa u maxa idinku ina sugayaa guddoomiyaha dalladda macaahidda sharciga ee soomaaliya axmed cabdisamed ayaa maamulka waalidiinta iyo ardayda dugsiga ibnu xajar kula taliyay in ardayda bartay shariicada islaamka loo diro tuulooyinka iyo deegaanada miyiga ah si ay cilmigooda uga faa'iideeyaan dadka aan aqoonta lahayn dhulka waa dhul aad u ballaaran degmooyin iyo gobollo iyo tuulooyin waaweynba waa leeyihin dadka degan oo dadkeennii ah aqoon iyo waxbarasho diineed iyo mid adduunyaba waa u baahan yihiin wayna ku yartaa gaar ahaan midda diinta ah
waxay isku haystaan dadkeenii xoolo iyo jahl. xoolana waa u buuxaan, jaahilnimana waa la dhimanayaa. ardaydan wax inoo soo baratayna waxay isku haystaan cilmi iyo busaarad. cilmigiina waa hayaan, xoolo la'aanna waa haysaa. fikraddaani marka waxay leedahay budaqabe iyo biyaqabe waa isu baahan yihiin. dadweynaha cilmiga ay hayaan inay u gudbiyaan, xoolaha ay hayaanna ay ka soo qaataan. gudoomiyaha guddiga asaasayaasha jaamacadda bariga afrika yuusuf cabdicasiis oo ka qayb galay munaasabadda ay ku qalin jabinayeen dafcaddii 15-aad ee macadka ibnu xajar al asqalaani ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka dheeraadaan masiibada qaran ee taariibta, taasi oo ay dhowaan ku nafwaayeen ku dhowaad 200 oo taariibayaal soomaali ah oo qayb ka ahaa 500 oo muhaajiriin ah oo dooni kula digtay inta u dhexaysa masar iyo talyaaniga. waxaan isleeyahay ardayay, bal isgarab dhiga dhibaatada aad ka cararaysid, waxa aad ka tabanaysid waddanka, iyo waxa kaa horreeya isgarabdhig. mar walbaba waxaa dhib badan, waxa kaa horreeya ayaa dhib badan. usbuucii dhawaa ina dhaafay baan waxaan la hadlay qolo ka tahriibtay Soomaaliya, waxay tageen Turkiya, Turkigii bay ka tahriibeen, waxay galeen Jarmalkay galeen. markaasa waxaa lagu xareeyey xeryaha qaxootiga ee Jarmalka lagu xareeyey. markaasay wixii la yaabeen xeryo loo ooday qaxootiga oo sida xeryaha xoolaha oo kale ah ayaa lagu xareeyey. gudoomiyaha dalada macaahidda sharciga ee Puntland Sheikh Axmed Faarax Garaasi oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyey ardayda ka qalin jabisay macadka Ibnu Xajar al Asqalaani, isagoona kula dardaarmay inay ku dadaalaan habdhaqanka suuban. ardada qalin jabinaysa iyo macadka soo saaray iyo waalidka la faraxsan, annana waa idinla faraxsanah. marka hadda waxaad moodaa madharkii iyo xijaabkii waa fiicay, waa muuqdaa, aqoontiina waa badan tahay, laakiin suluuggii maha sidi xishoodkii, habdhaqankii. gabagabadii munaasabadda ay ku qalin jabinayeen dafcaddii 15-aad ee ka qalin jabisa macadka Ibnu Xajar al Asqalaani ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey iyo abaalmarino qaar ka mid ah maamulka, macallimiinta iyo ardayda qalin jabinaysay. waxaana ay ardaydani qayb ka noqonayaan boqolaal arday ah oo horey uga baxay macadka Ibnu Xajar al Asqalaani, kuwaasi oo bartay luqadda carabiga iyo shareecada Islaamka. waa Maxamed Muuse Tarsan oo idinka soo warramaya telefishinka SBC hoolka jaamacadda bariga afrika ee magaalada ganacsiyeedka Puntland Boosaaso. odayaal iyo waxgarad ku nool magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay baaq ugu direen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen in dhul ay ku lahaayeen gobolka Banaadir dib loogu soo celiyo xilli dhulkaasi ay gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. warkani waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, nooga soo diray wariyahana Sharmaake Maxamed Maxamuud. kulanka maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaashani ugaasida waxgaradka ayaa waxay kaga hadlayeen dhul dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay, sida ay sheegeen ugaasidii odayaasha ka soo qayb galay madasha. waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a milkiilayaasha iska lahaa dhulka. ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegtay, waxay sheegay milkiilayaashani in dhulka ay u haystaan dukumenti caddeynaya in iyaga ay leeyihiin, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka codsadeen in dhulkooda ay gacanta ay u soo geliso. ugu dambeyntii odayaasha ayaa waxay baaq u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda ugu sareysa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo kan gobolka in dhulkooda gacanta loo soo geliyo. wax kale oo noo haray oo Soomaali maanta magaaladii Muqdisho iyo dowladdii noogu haray lama arko. sharci baan dhulka u haysanaa, annagaa leh dukumenti aan u haysanaa, xukun maxkamadeedaan u haysanaa, wax naga maqan ma jiraan. waxaana xaqiiqdu ay tahay madax sare baa rabta dhulka naga, madax sare oo qarsoon aa rabta, ee dan guud dhul loola wareegay ma ahan. dan guud dhulka loola wareegay waa la yaqaan, dad kalena magdhow baa la siiyaa, meel u dhigantana waa la dejiyaa, muraad kalaa laga leeyahay. wuxuu ku caddeeyay dhulkaasi inuu yahay dhul si sharci ah uga soo baxay dowladdii hoose ee gobolka Banaadir ee Xamar ee Maxamed Siyaad Barre. waxaan kaloo ognahay in madaxweyne Xasan Sheekh
oo ninka la yiraa yiri waxaan dhowrayaa markii uu xilka la wareegay lix tiir oo ay ka mid tahay aasaaska dhowrista sharciga waxaan leenahay war sharcigii aad sheegtay madaxweyneho waa lagu xadgudbay haddaad ogtahay waa lagu xadgudbay haddaad moogtahana waa lagu xadgudbay dhulkaas wax maxkamada oo shuruucda dalka u qoran oo loo maray lamaanba ma jirto si baawir shaqsi ayaa loo maray lagu jabiyey dokumentigii annagoo gacmaha saas ugu haynaya ayaa la jabiyey waxaan rabnaa marka hadda meel kale oon u dacweyno markaan weynay oo dacwo kasta xafiis kasta garaacnay waxaan usoo dacweynay maanta qabiilkii aan ka dhalanay anagu aan ka soo jeednay maadaama aan ahayn dhibanayaashii xuquuqdooda si sharci daraa loogu tuntay marka waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha soomaaliyeed oo dhan dhulkaas si xuquuq rasmi ayaan ku lahayn dokumentigii gacmahan ku wada haysanaa sharci maxkamadda ma jabin qolo kale naguma haysan annaga ayaa iska lahayn si sharci daraha loo burburiyey dowladda waxaan leeyahay dowladdu waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay say wax ku wadaasisi maaha si dowlad lagu ahaa maaha ma ahan si dowlad lagu ahaanayo ma ahan si dowlad lagu ahaanayo ma ahan si dowlad lagu ahaanayo waxbaa soo dhow waxbaa soo socda hadda doorashaa soo socota dalka in la dejiyo loogu talagalay doorashadii ma loo gogol xaaraayo iyadoo nabada mase waa loo gogol xaaraayo iyadoo dareen waxbada labada baaqoon dirayaa waxaa weeye mid waxaan u dirayaa dowladda federaalka madaxweyne xasan shiikh guddoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada xaafiiska wax maamula waxna jebiya waxna raraa amar ka baxaa waa labadooda war dadka aada madaxda u tihiin wax u qaybiya xaquuqda ay leeyihiin u qaybiya haddii aydnan yeelin waxaa imaanaya dadku inay qabiilnimo u xisaabtamaan qabiilnimona waxay qabsan karaan u qabsadaan dowladdii aan wax ka dhisnay oo aan wax ku lahayn hal xafiis haddii aad ka dhigteen adinkay idin eersanaysaa haddaynaa wax ka qaban baaqaas waxaa shamaarka washington telefishinka caalamiga s b c magaalada muqdisho maktabad loogu talagalay in lagu akhristo buugaagta ayaa waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada xeyngalool ee gobolka sanaag warkani waxaa magaalada xeyngalool nooga soo diray wariyaheena maxamed saalax mas-uuliyiintan oo ka socotay hay-adda reed horn of africa ayaa deeq dhan $15,000 ku wareejiyay dhismaha libreriga xingalool kaasi oo hadda dhismihiisu ka socdo magaalada tani xingalool dhismaha libreerigan waxaa iska kaashanaya qurba joogta soomaaliyeed ee maraykanka gaar ahaan minnesota iyo hay-adda reed horn of africa madaxa waxbarashada magaalada xingalool sheekh murse saciid cali bilesugule oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda reed horn of africa barayaal arday iyo weliba injineerka dhisaya dhismahan ayaa munaasabad kooban oo arrintaasi loo qabtay ka hadlay waxaan taagannahay xingaloolkii laibrerigii xingalool ama maktabaddii xingalool oo la dhisi lahaa waxaa maanta nagu soo booqday oo noogu yimi meeshii maktabadda laga dhisi lahaa qolo ka socota hay-ad ka socota hay-adda reed aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin maaragtay anoo ku hadlaya magacii guddoonka waxbarashada degmada aada iyo aada baan ugu faraxsannahay ngoga reed oo barnaamijka maktabadda ah noogu yimi noona fulinaya runtii waa aada iyo aada bay muhiimad noogu leedahay degmadu degmad ballaaran weeyaan mana lahayn mashruucaas meel maaragtay ardadu marjac ah oo ay u laabtaan waxbarashadooda ugu laabtaan ma aanay lahayn noo tahay inaan ka soo qayb galno runtii aan ilaahay nabnabad keeno xingalool public library librarigii ugu horreeya oo xingalool laga dhiso inaan macnaha ka qayb qaadano oo aan runtii ilaahay noo fuday waan aada baan ugu faraxsannahay waxaan kaloo ku faraxsannahay dadkan walaalaheena u nimid communityga kan isku duuban ayagu wax qabsanaya annaguna runtii inaan ay noqotay xitaa annagu inaan ilaa usoo socono meeshaa fog intaan uga nimaadno cabaarna aan usoo soconay oo xitaa maaragtay waddada laamiga aan lahayn aan soo soconay aada iyo aada baan maaragtay noo faraxgelinaysaa oo dareenkayagu aada iyo aada buu u sarreeyaa waxaan walaalayaal mar kale in xasuusinayaa qiimaha ay leedahay waxbarashadu isuma sheegayno waa qiimaha runtii ilaahay subxaanahu watacaala ku bilaabay markuu waxyiga ugu horreeyey qofku bilcaadmiga inuu xaqriyo iqra dalbayna mar labaad waxaan mahad celinayaa hay-adda reed waftiga ka socota uu bilesugu la hogaaminayo oo ilaa maana sooto
نوسم مستعجلي هلكنا نيوغي ميناي شقدا نو قبطان هنغلول بابليك لايبرري بروتكشن برنامج كان ان وحنو مهد علينا ان سفر كان دير انو سغلاني وح قبط كاي ديار كنوليهين يو رفقا انو سملين وحنا امسنهي وحيال بدن او هرمرا انو رفقاس نغه هرتاغن يحي او نو يمن لها ان شاء الله وا كبخي دونا تانا او لامي وا هلي دونا ان لابريري غني مغالد اد مهدي هي مغالد وح برشه اد بي هدا ديفلوبمنت او غادي سنه دي دمهي waxaan ku hadlayaa afka ardayda secondary Hengalo runtii aad baan ugu faraxsanahay in maanta lagu jiraaxdo library-ga ee dhisayay hay'adda riin oo mahad celinayna waxaan rajaynayaa inaan noqono ardayda intee ka faa'iideystaan kadibna nasiyo dadka iyagu u dhisay halkan ee ilaahay ka ashari xasanad ka siiyo ee hay'adda noo sameysay iyo dhamaan wixii ka qayb qaatay ismahan library-ga ee taara oo madax ka yahay master bile guuleed bilaas guule oo ah madaxa fulinta hawshan aan ka gudoonay lacag dhan $15,000 oo ah lacagta lagu bilaabayo shaqadan hadda wasalaam aleykum wax barashada magaalada Hengalol ayaa mid marba marka ka dambeysa si siyaadaysa waxina magaalada leedahay macaahid dugsiyo sare dhexe hoose iyo waliba kuwa lagu barto luqada iyo xirfadaha library-gana waxa uu kor u qaadi doonaa guud ahaan wax akhrinta iyo qorista maxamed saalax warbaahinta SBC magaalada Hengalol مجمعات علمات الصومالية دي بلشدة كودة قن مغالدة مغدشة وكولان يكو يشين مغدشة وحاي باق وغدرين لاو والالا او دقال كودة حمارة يشبه لده حوسي وحاين كو باقين ان دقال كاسي لجوشيو واركاني وحا مغالدة مغدشة عاصمات دالك الصومالية نوغاسو دري وريان عبد الشكور عبد حاشي هاي دا علمات الصومالية ورورة بلشدة اومات كولان كو يشين مغالدة مغدشة ايا ku baaqay dadka walaalaha ee ku dagaalamaya tuulada hoostimaada magaalada marka oo lagu magacaabo kula toogo oo 15 km oo jirta waxa ka soo qayb galay wasiirka oqafta iyo diinta koofur galbeed xogeenka hay'adda culimada Soomaaliyeed nabadoon xad iyo nabadoon ka soo jeeda magaalada marko iyo haween ugu horeen waxa ka hadlay gudoomiyaha xogeenka hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Nuur Baarud waxa uu sheegay in qof muslima dhigiisa la daadiyo in ay banaaneen sagona soo hadal qaaday inuu dagaalkaani marar badan oo soo laabtay kuna baaqay in la joojiyo dhulkan dhiga muslimka uu ku daadanayo ee wax kale inta laga soo tagay hadana dad muslimina la gubayo meeshii quraanji iyo shilin iyo la diiday in la gubo wariiri iyo dad mu'mineena waliba ka warrama arruur yar yar arruur yar yar waayeel la gubayo ماشي أهد والنبي يقول عليه الصلاة والسلام هل تنصرون وترزقون إلا بضعفائكم وددك ماذا حوض إلهي ينقو إرزاقي ددك تاك تدر وأيق علي ينقو إرزاقي وإلهي ينقو قرقاري وضعفة داني وددك اللي يروح الله ترى ددك هسا دبل قلين يا قلبي قاسوك الفرعون حتى ملاهين dad muslim sheegana inay waxa sameeyaan waa arin xanuun badan marka dadkaasna hal kala celiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan wax garadka culumada rag iyo dumarba Soomaaliyo dhan waxaan ugu baaqayaa arintaasi sanooyin badan bay socotay arintaas ceebteedina maanta waan dul joognaa arinta waxa laga qabto sidoo kale waxaa ka hadlay nabadoon xad ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed kulma degdeg ah u soo biyaan dagaalkaasi marka dadka islaamka ah ee walaalaha waliba dariska waxaan ugu baaqaynaa ku celcelinayna in arintaas laga fuujignaado dadku meesha ay dariska ka yihiin oo ay ka wada yaaliin haday miita ay haday magaalataaba in la isqabtaahay waa wax hore u soo jiri jiray laakiin inta badan waxa wax lagu xal jiray aqli isfaham iyo wax garadku inuu arinta daba galo oo ku soo baxo dibadeedna xal loo helo marka taasna ayadana tilmaanan ku bixinaynaa oo sadaas waa in wax la mariyaa waxaan rabaa inaan ayadana fariin halkan uga diro meesha waxaa jira dawlado magac dawladeed baan leenahay haday tahay mid gobol oo dawladda la yiraahdo dawlad goboleedka la yiraahdo koonfur galbeed waxaan ayadana fariin uga dhigaynaa dhibtaas inay ku hagoogtaan mas'uuliyiin kala duwan ah jirta oo ama heer degana ama heer gobola ama heer qaran ah ayagana fariin waxaan uga dhigaynaa
هذه مسؤولية وحلاقة هذه وادتك إيو دجان ندى إن الأنفين إن مصيبوين كاسلا جهرتوا تاسنا الدولة قبلات كي الدولة ده حين تبوا جرسينينا وحالنا جور مدواني أرنت على سهشة وقدام بين وحاكه ضلي وزير كدين تيوقف تكوفر كالبيت المدنة أحمد محمد بره أي شيء إن أي كحن يهين تقال هذا كسعود الدولة كلن أهاس تمادا مقال هذا مركع وأنا كحن وحي أو سوبيا وحان لنا هاي ده مركع وكاد عادي مرلا بادي أين كاد عن وحي سوبيا وح عقل لما نخق إن لدي لوالا قرتي رق ضد إن إذا قال ما والا قرتي إن هتا حول اللي يسكدع والا قرتي لكن عرور مال جوكته وأن وحب قلب سنا وأن مكلفهن إن لدي له أدي أذن أوقحنا وأنا عم بارينا ضد كصومالية نحن وشيء إن ده إن دقال كلا دايو له شيءه لوضع هذله إن لدي له وحكف يعني إن لوضع هذله عبشكور عبد حاشي وربعين SPC مقالة مقدشو قدهان داود يالنتا سياكوسو قبقبينينا وركي تلفشن كSPC ويدين كاقاي ماني يحرون تريحي تلفشن كوكولا يهي مقالة بوصاصو واركان وركا حقين تاكو كل ميدونو وانيقو حمسي عبد الرشيد يا صحابتي كلاك دواناده وركا قلقب كشي ويدين له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.